wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Saleeban Ciise Axmed Xaglo toosiye oo uu weheliyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Dr. Axmed Xaaj Cumar Askar ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada shaqaaqadii garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium wasiirka oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa xaqiijiyay in aanay jirin wax dhimasho ah isla markaana waxa uu sheegay in dadka dhaawacmay ay u badan yihiin ciidamada booliska oo waqtiga ku guda jiray sugidda amniga garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa sida uu sheegay shalay waxa ka dhacday shaqaaqo ka dhalatay ciyaartii dhaxmartay gobolka Hawdi Dadmareed oo taageerayaashoodii ay gacan ka hadal isu geysteen dhaawac waxa noo yimid 24 xalay dhaawaca 24-ka waxa u qaybsanaayeen 9 shacab ah iyo 15 booliis ah sagaal socda iyo 15 booliis ah aan 24-kaas qof oo isugu jira shacabkii booliiska oo dhamaantood ba ahaa dhaawacyo fudud ayaa xaaladda noo yimid 6 qof oo ka mid ah 24-ku waxay ahaayeen gas mask lagu buufiyay ee lagu kala eriyay ayaa u geysatay ama furiyo gaari ama neefto yar qabatay ama qaar kamida dab soo gaaray 3 kamida waxay ahayd xabad laakiin nasiib wanaag dhammaantood waxay ahaayeen 3 qof oo dhaawacyo fudud oo xabadda ku dhacday nasiib wanaag hoos may jirin dhammaantood waxay ahayd madanayn bay ahayd waxa la madanaynta shan iyo toban kamidii waxay ahaayeen dhagax la isku tuuray ama street la isjiiray markii albaabka laga baxayay oo dad badan lagu tuntay dadka 24-ka xalito cisbitaalka ayaa lagu daweeyey dhammaantoodna waa dhaawacyo fudud 6 kamida shacabku hadda way baxeen taasoo reebaysa 3 kamida oo iyana la filayo inay maanta baxaan ciidanka 15-kiiba way joogaan observation ahaan baan u haynaa iyaga laftigoodu ilaahay ma hadaa ka gaadhay waa dhammaan dhaawacyo fudud waxaanu kale oo la xiriirnay dhammaanba cisbitaalada private-ka si aanu u ogaano haddii ay jiraan dhaawacyo ama meydad la geeyey taasna nasiib wanaag waxay noqotay inaanay jirin dhaawacyo iyo meydad la geeyey private hospital wax meyd ah nama soo gaarin runtii ilaahay baa inoo tayisiray waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska oo runtii sameeyey dadaal aad u badan oo iyadoo iyaga la dilayo oo la dhagax tuurayo oo la 15 kamid la dhaawacay aan marnaba qaadan go'aan ah inay waxyeelo u geystaan shacabkooda abaalmarin bay ciidanka booliiska iyo madaxdooduba leedahay waan ugu hambalyeynayaa waxaan kale halkan aad uga mahadcelinayaa shaqaalaha cisbitaalka guud ee Hargeysa oo si aan kala had lahayn xalayto ugu shaqeeyay dadkooda aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa laga bilaabo Dr. Askar from wasiir ilaa iyo nurse maana kala maqreen xalayto geesta kalena wasiir Xaglo toosiye waxa uu ka waramay xaaladda abaareed ee gobollada bari ee Soomaaliland waxaanu sheegay in ka wasaarad ahaan ay heegan geliyeen howlwadeenno iyo gaadiid ka howlgala xaaladda caafimaad ee ka dhalan karta abaaraha ku habsaday gobollada bari ee Soomaaliland wasiirku waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliland gudaha dibadba in fadhiga laga kaco isla markaana si aan kala had lahayn loogu gurmado xaaladda abaaraha ee ka jirta gobollada bari ee Soomaaliland Allaah uu weydiisanaynaa dhammaantiinba in ilaahay naga kor qaado abaartan adag ee dalkeenni iyo dadkeenni ku habsatay ilaahay madar khayr qabaana siiyo wasaarad ahaanna waan diyaar baan nahay anagoo ku shaqeynayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan axmed maxamed siilaanyo inaanu u gurmanno dadka abaaruhu naafeeyeen dhinaca dawada iyo nafaqeynta intaba diyaar baan u nahay
intaas baan imika kaga baxayaa aad nood maasantiisan een in fact abaartu de waxyaalaha keento caafimaad darrada waa kan koob een nafaqo darrada ayaa ugu weyn waxa abaartu keento oo qofka markuu biyo waayo cunto waayo xoolaha ku noolaan ay la mid noqdaan malnutrition baa ku dhacaya een waxa kale oo imanaysa meelo roobab ka da'een oo naqle oo aad la isugu guuro la isugu tagay taana waxa ka dhalanaya isuguurka iyo dadka faraha badan ee goob yar isugu tagayna waxa ka dhalanaya xanuuno een annagu markaa wasaarad ahaan gurmadkaanu samaynay iyo go'aankaanu qaadanay waxa weeye inaanu guud ahaan gaarsiino daawooyinka loo baahan yahay focuska u saarno ama aanu isugu taxallujino goobaha la isugu tagay naqo ku dambeeyey somaliland bari oo dhan isugu soo guureen oo meelaha qaar lagu sheegay guryuhu inay isu jiraanba mitr mitr iyo labalaba mitr meelahaana waxaanu go'aansanay inaanu priority-ga siino kits aad u badanna waanu diyaarinay xukuumad ahaan anagoo adeegsanayna resourceka xukuumadda somaliland iyo kuwa hay-adaha caalamigaaga